diinkiinana xiray 10 jeer oo idan la hadlay ka badane xirfad yarood ku shaqeysataan barta xirfad aad ku shaqeysataan meherad aad ku shaqeysataan oo noloshiina ka dabarataan yeesha diinkiinana ilaashada igu sawirta iska daaya cilmigan iyo quraankan aad sharaftii sidisheen joojiya meel walba taagan tihiin ka khaayinka kitaabka rabbiga ku tuman haya wadaada hor dhoban oo quraan ugu furfuri quraanku ayaan darana malgii ba gal ka bidciyo shirki wada quraan baa lagu wadaad baa loo yeeri safka kuwa buuxi umada waaway sharafti iyo meeqaanki oo ilaahay cilmiga siiyay ee kitaabka rabbiga uu ka hadlay ee sunnadu ka hadashay idinka baabinaya eesaan walba xalay shilalka isdigta shabeelka ku cuna qaabka idinku cilmiga u xurmaysaan ee u qadarisaan ee isu dhowrtaan ee isulahan weyn tihiin bay diintu sharafteedu ku xirantaa diinta haddii aday duloobin idinka dulayn haday sharaf yeelana adduunka idinka ku sharfi wax yar baa adduunkan la joogaa magaciinna iyo sharaftiinna wajigna ilaashada soomaali way aafowday ha la aafoobina waxaan waa laga bixi doonaa intan hadda la wareersan yahay yar adkaysta jirkana haya wuu qaadi doonaa soomaali waxay dhihi jireen waa la doogsane yaan la dacaroo nin or waxaan dhadhabka iyo carab dhaqaan la isku baabiyey iska ilaaliya xirfad iyo meherad yarood ku xoogsataan macaahid baa ku yaala kenya faryaamada laga barto iyo fundinimadka iyo alwaxyada iyo korontada iyo wax walba guryaha la dhisa laga barto kiina lixdan jirka ay kawu yar buwatayn kartaan waad baran kartaan meheraddaas barta xirfadda yarta yeesha caamada idin dullaysanaysa kaga kaaftooma diinkiinana xor u noqday iyo cilmigiina iyo aqoontiina sharaftiin qaaraan aad kugu doonanteen baa laidinku dullaysan annaga ku baaba'nay jooga isbadbaadiya